بسم الله الرحمن الرحيم هبي ونكسد داوديال هلكن هو تلفزيونك قرك الصوماليات كسو دواد قودبدا عاودين هنكودو غووين قدوميها غوديغا قوان قابدا مالما حريته هنا وسيرك ارمها غودا حكومه فيدرالك الصوماليه مودان احمد معلفقي ايا شيغي ان مالنت بريا استاديو مقدشو او كدحي دونا مناسبه وين او لوغو سو دوينيو كود لوليو اه ماركي غو ريساي كوبلدا كونفريد خريمده كقاتين غوميستي انغريس كيميدوغي لبدا غوبل كونفري وقوي هايدا مارينتا مسيبوينكا قرنكا سوماليا دي صدما ايا ماانتا حارونتا قرغو هو يوينكا هيليب عيرينا هو حيوغو قيب ساي كون إلا وبقولو قويس بوليسكا قلمدوغا ايا بروبوريي اما هولغال قرشيسان كفوليي ديگانا خوستاقا مغالا دا خوبيو او مالمي هيدا با اي كجرين بوكو ساليسان سفا شرعي درها اللوغا لساي هالكاسي أخبارات كدي بدنا وحاوو وين مدحوينها دالك روشكا فلاديمير بوتين أو سعر لأوغها اللي كتاب قرآن أهو لغوغو بي دالك سويدن قدو بدا سيوكو وكلا ياوركينا عاوكو دا ودونتان هدي إبوين إدمو habi wanaagsan daawadayaal waa habeenimo jimcaha sabti ay soo galeysa taariikhdu waxay ku asteysan tahay 30ka bisha 6aad juun sanadka 2023 warka caawa halkan ka tibinaya anigu ah Yunus Duran Cali gudoomiyaha gudiga qabanqaabada maalmaha xurriyadda ahna wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Ahmed Macallifiqi ayaa sheegay in maalinta bari ah stadium Muqdisho uu ka dhici doono munaasabad weyn oo lagu dabaaldegayo ama lagu soo dhaweynayo kooda Luuliyo ah markii ugu horeysay ee gobolada Koonfureed xirnimada ka qaateen gumeystihii Ingiriiska iyo midowgii labada gobol Waqooyi iyo Koonfur caawa Muqdisho iyo gudahaan dalka waxaa ka socda xaflada lagu dabaaldegayo kooda Luuliyo waxana wasiirka uu sheegay in maalinta bari ah muwaadin kasta uu ka qayb gali doono xafladaasi aniga oo ku hadlaya magaca gudiga qaran ee qabanqaabada todobaadka xurriyadda Soomaaliya isla markaasna ah gudoomiyaha gudigaas waxaan rabaa umada Soomaaliyeed inaan ugu hambalyeeyo maalinta kooda Luuliyo ee ah munaasabadda gobolnimada gobolada Koonfureed iyo maalinka midnimada Soomaaliya waxaan rabaa annagu qabanqaabadii wali bartamaha uga jirna munaasabadaas iyo weynaynteeda waxaan umada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho ugu yeerayaa inay birito isugu soo baxaan stadium Muqdisho isu soo baxaasoo dadka gobolka Banaadir ku dhaqan oo dhan ay isugu soo baxayaan halkaasna madaxda dalka gaar ahaan madaxweynaha dalku uu kula hadli doono dadka Soomaaliyeed kalana hadli doono xurriyadda iyo macnaheeda iyo maamuuskeeda iyo dhammaan qadiyadaha kale ee taagan ee dalka waxaan rabaa umadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan inaan u cadeeyo inay si nabadgelya ku iman karaan stadiumka iyadoo hay'adaha ammaanku ay gudanayaan waajibaadkooda qaran ee xagga amniga qof kasta oo meeshaas imaanaya iyo qof kasta oo kale oo gobolka Banaadir ku dhaqanna laga rabo inuu birito oo qayb ka noqdo amniga oo wax kasta oo xasilooni darro muujinaya ee uu arko inuu ku wargeliyo hay'adaha amniga hay'adaha amniguna waxay saacidi doonaan dadka degmo kasta oo ay ka imaanayaan waxaan idin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo nabadgelyo iyo horumar ballaaran inuu dalkeenu ku tallaabsado wabillahi tawfiiq maraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee sudma ayaa maanta xarunta guriga hooyooyinka Hilib Ceyriin waxay ugu qaybisay dad danyar ah oo gaaray 1200 qoys markay soo dhamaatay qaybinta hilibkan
waxa warbaahinta la hadlay masuuliyiin ka tirsan hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo hay'adda IHH ee dalka Turkiga laga leeyahay oo hay'adda Sodma ka caawisay deeqdan. Halkan hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed iyo hay'adda Turkiga ee IHH waxay ku qaybinayaan alaaxidii sanadka 1444. Halkan waxa waa xarunta hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed, halkaasoo ay ka faa'iideysanayaan hilibka maanta. 1200 oo qoys, 1200 oo qoys oo ay ugu talagashay hay'adda IHH inay uga faa'iideyso dadka tabaaleysan iyo haweenka iyo dadka mataqaana masaakiinta ah ee ku dhaqan eeriyadan ku dhaqan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dowladda Turkiga walaalahayna ah. Waxaa kaloo aad ugu mahadcelinaynaa hay'adda Turkiga ee IHH oo uu nagala joogo Ustaad Xasan, xafiiska Soomaaliya oo uu mudiir ka yahay Ustaad Xasan, iyo Ustaad Daahir iyo fariiqa kale ee walaalaha Turkiga ah. IHH kale maaha alaaxi kale kama shaqaysaa, waxay ka shaqaysaa, nagala shaqaysaa meelo fara badan sida abaaraha inay nooga jawaabto iyo horumarinta iyo mashaariicda kala duwan ee mataqaana Soomaaliya ay ka qabtaan. Shukran ayaan leenahay. Rahim waa maalinkii saddexaad ee gabagabada ciid udxiya, waxaan joognaa xarunta hooyooyinka oo aan ugu qaybinayno dad masaakiin ah, hooyooyin, dad maart aragala, dad naafa ah, aan ugu qaybinayno hilib udxiya, hilibkaas oo ay nagu taageertay hay-adda IHH ee walaalaheena Turkiga oo mar walba naga saacida ukaalmaynta iyo dhinaca humanitarian-ka. Hay-adda maaraynta masiibooyinka kala shaqeysa oo saaxiiba dhow aan la nahay, waxaan ugu mahadcelinaynaa hay-adda IHH taaquleynta ay mar walba nala garab taagan tahay. Waa mas-uul calaaqada carabiya wa dowlada islaamiya. نحن فارحين ومبسوطين بهذه المشاركة بهذه الحملة. جئنا إلى هنا لنواصل هدية للشعب التركي إلى إخواننا الصوماليين. ونحن نشكر مع أستاذ عبد الرحمن المسؤول في الصدمة للعلاقات العربية والدول الإسلامية. ونشكر لكل المتبرعين ومدعومين. ciidanka booliiska maamulka galmudug oo gacan ka helaya mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug ayaa burburiyay dhismooyin safa sharci darro ah looga hirgeliyay dhul daaqsimeed ku yaalla hagaarka degmada Xubiyo deegaanka Hoosimaade ee gobolka Mudug ee maamulka galmudug. Baashi Cali Xaashi ayaa warkan halkaas inooga soo diray. Maamulka deegaanka Doogaab oo kaashanaya ciidamada booliiska deegaanka ayaa howlgal qorshaysan oo lagu burburiyey deegaamaysa sharci darro ah oo laga sameeyey dhul daaqsimeedka deegaanka Dabeel Weyne oo u dhexeeya deegaanada Dowgaab iyo sidoo kale Beli Guuleed waxay maanta ka sameeyeen halkaasi. Howlgalka ayaa intuu socday waxaa lagu burburiyey baraago, baag biyo lagu shubay, iyo sidoo kale dhismayaalsi sharci darro ah loogu dhisay halkaasi, kuwaasoo lagu carqaladinayay amniga bulshada ku nool deegaanadaasi. Maamulka deegaanka Dowgaab ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta qaranka Soomaalida u sheegay in ay burburiyeen baraago, baagag, iyo sidoo kale dhismayaal sharci darro ah oo laga hirgeliyey dhul daaqsimeedka xooluhu ku dhaqmaan oo u dhexeeya deegaanadaas, waxayna fariin u direen dadka ku howlan falalka amniga liddiga ku ah. Waxaan howlo shaqo u joognaa miyiga deegaanka Dowgaab, howlaha shaqo oo ah dad deegaanka u dhashay oo miyiga deegaanka xadgudubyo ka geystay. Xadgudubyadaasoo ah meelihii mushtarig ahaa sida berrinta, ballida, meelihii dadka ka dhexeeyey ayay waxay ka sameeyeen binooyin. Binooyinkaasoo ah baco iyo baraago, waabab, dhammaantoodna cagtaa marinay. Annagoo ah maamulkii iyo shacabkii deegaanka oo iskaashanayna, waa ku tubanay, baraagihii waa xabaalnay, bicihii waa bixinay, waabti waa duminay, dhulkii oo xor ah ayaan soo reebnay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka deegaanka degan iyo dadka deriska la ah falalka noocaas ah ciddii ku kacda, tallaabo sharci ayaan ka qaadaynaa. Wax cid lagala tashanayo qabiil lagu yeerayo ma leh, asaga iyo xoolihiisa iyo caruurtiisa dhammaan saldhig cabud waaq baan ku xiraynaa. Gaalkacay lagu xirmaa, dhuusamreeb lagu xirmaa, cabud waaq baa la geynayaa. Wax alla wixii howlgal meeshaas ka dhacayna xoolihiisa iyo hantihiisa laga jarayaa. Meesha xal falaa la yidhaahdaa, laba bilood baa arrintaas ku dhex jirnay. Wax badan baa ka qabanay, baraag waa xabaalnay, bac waa xabaalnay, berrinka waa duminay, waab waa duminay. Qof kaste oo deegaanka reer Dowgaabada ka mid ah
يقف كاستقول الدرس وكل سو حد قد به تلاعب شرعي عن قاضين ما ظهر إنه بدينا إنه دولد ما مفقول مدو وراقه هذا الصوب حي قدي جنبي سيا بانكو قاضينا شرعي بلد في سن الإسلام هي مكدول ولا بضم وين لقى دير هذا وين على قدين وين فوضى سان لقى قيب قليل قاركة الصندوق اللي قبر بري براجها باقت يسودو كلا اسم جاش شرع درهاها ayaa sheegay in maamulka ku garabsiinayaan sugitaanka amniga walaal tagay hawsha ugu fuliyaanahay maamulka iyo wax weey culumada iyo gudoomiyaha iyo gudoomiyaha xiyaanka iyo wax weey booliska intaba hawsha soo ku qanacsanahay waxaan rabnaa insha Allah deganada wax weey deegaab hoostaga hawsha soo kale waa iyo wax weey lamida laga baabiyo aan ku jirnay maadaama dhulku degankii iyo waxa u dhawaahiyay waxaan shaqada aan wadnay waa waamad alna haya waa kasoo laabanay qalad hadda ahayd intaana waa ku maasiin waa noos gurmeedeen maama hayar baan ku daranahay nimba waxa lay wiilkaaga waa laga adkaaday maanta isxun baa loo galay dhaw yar wiilkaaga laga adkaaday gartiis ma qaatan sama uu saqaadan waxa lay waa qaad laga ma adkaan biir asaga adkaaday adu gartiis qaatay anagu garteen waa qaadan qalad hadda ah waa qaadanay waa soo hedeenay waxaan karnaa walaalaha nala midka iyo kuwa hadda wax soo buuxay ee shaqada sameeyaan iyo kuwa hadda ertaan xashiis ku jira aan maleeynaano shaqadaas loo fuliyo baasha cala xashuur mahaynta qaranka dawqab xaflad lagu soo dhaweeyay xilibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee golaha shacabka ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska Maryan Gowleel ayaa warkan halkaas inooga soo dirtay xaflada ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo hagaajiyay isla markaana ay ka soo qayb galeen inta badan jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka dawladda ah federaalka ee Soomaaliya xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo maalmahan socdaalku maray qaarada Yurub jaaliyadii ka soo qayb galay xafladdaas ayaa xala ku amaanay kuna bogaadiyay xildhibaanka waxqabadkiisii ku aadanay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab looga sifiyaynay waddanka Soomaaliya xildhibaanka waddankiisa ka hadlay ayaa ku amaanay isku duubnida iyo dawlad jaceylka umada Soomaaliyeed ku dhaqan qurbaha isla markaana ku booriyay inay ka qayb qaataan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab loogu xoreeyay waddanka Soomaaliya inaad naga soo qayb gashaan kulankan qiimaha leh ee aan ugu talagalnay inaan ku soo dhaweyno xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka aan gogoshaan dadka digay anigu afkooda ku hadlaya qaban qaabayaasha gogoshaan digay waa ummad celinaya ummada caawa meeshaan kugu soo dhaweysay qabiil maaha qoys maaha dad saaxiiba maaha magac Soomaaliyeed baa lagugu soo dhaweeyay markii la rabay oo dacafka in laga saaro oo wax soo gala la waayay afisyon meeshii doorashada anigu xamar baan joogay ninka ugu horeeyo soo galu ahaa tane xildhibaan hoggaamiye abaabule agaasime geesi maxamed abuukar cali jacfar hadda waxaan rajaynayaa insha allah waxa loo yimid waa khayr inin odayga la soo dhaweeyo waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeenna Maxamed Abuukar Jacfar magaciisa ka weyn aanaa ku hadlaayo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Britain ama UK waxaan idinku salaamayaa mudanayaali mar wooyin salaanta islaanka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa ta'aala waxa kalan caawa rabaa inaan soo dhaweeyo geesiga birta ah baaruudda qaraxdiyo gumca u bareero mudane Jacfar ahla wa sahlan welcome to UK soomaalinimadaadii bay ku soo bixin waxaan kugula dardaarmayaa
ويلغا إن هذا الصومالي كوينان حل دمان واق سلامينا واق صور دوينينا وحنادي آدو فرحتنا دولة دا آد كتاهي حل دمان كادو تاهي اي اوحانا قاد داي ومد الصومالي دا عدوغي دلاغا اها او ديباي انا او بحيتنتو دلاغا يسو يا هلا ولا لا يا لا وادا شربي لباك عمود وحكو قابان كران إن إلهي وفو إيسي دالكاني حسلوني لوغوين اللي عن نظام كيسا شروع ليسنا أقولنا قولنا قواتا بقالا سي مستقبل كفوق يومد كدوة لوغا فايديستو مدن رحي اللي بان قدو أمي هوري شرف بيئتا إن عاوك على سوق أبقالو وانا كاياما يحل لي يا إنا نوتمد Thank you very much هل كان حكسو دوين إن مدن رحي اللي بان جعفر ورنتي أبال بدن كل شعبك الصوماليات قارهان مقارنة مقدشو اللي وان جعفر ميزان كأولي هاي أيه كتوسة إسرائيل ولا كان عرفت دوية هنا نعاوها كانوا إيماني أنا أتا قلنا يسود وين تيسا وصاحب وولال كلية اللي باني يقدومي هرما هنا وطفكي مضناء هنا هل كان أسر وستاقنا دمانتين وعن لي هاي اللي وان جعفر كسودوه مقارنة لندن annaga de magaalada ee niwaatana dan xamar kula joognay halkan u baan ka soo baxnay bayskeenu waa halkan waxaan ku leenahay soo dhawow Abubakar Jaafar Cali soo dhawow welcome to London xilliban aad baan u faraxsanahay caawa ina mamarti noo tahay si wanaagsan ay ku soo dhaweeyeen Soomaalida dhan waxaan ka mahadcelinayaa soo dhaweynta aad u diiran oo aad noo sameysaan haddii tihiin reer Ingiriiska ama gaar ahaan reer London oo ku maasan tihiin soo dhaweyntiina iyo sida sharafta badan la iyo sida dulqaadka badan la oo aad sameysaan adinkoo howlihiina iyo laga yaabo meelo kale fuguna ka timaadeen soo dhaweyntiina waad ka mahadcelinaynaa waxaan kale oo inta saraacsiinaya wadankii markan waxa halka warbixiyo hor dadkii wadanka waxaad moodaaba inay ka soo wateen intii wax galka ahaydo ay dibadda isugu yimaadeen laakiin haddana waxaan rajaynaynaa inaad ku soo laabatiin dalki maadaama hadda dadaalo badan iyo amniga iyo laga shaqeynayo iyo sababkii oo wadanka laga bixina dowladnimada iyo wada fiican ku socota adinka laftirkeena waxaan idin rajaynaa sida hadda wixii ku horeeyay ay wax ahaayeen ayadoo ka fiican oo wadanka barwaaqay yahay oo nabad yahay inaad ku soo laaban doontiin dadaalkaasina sida hadda uu socdo waa si laba jibaar doona hadii Alle idmo sharafta aad ku joogtiin dalkan mid ka fiican waxaan rajaynayaa inaad ku joogtiin warbaahinta qaranka Maryan Gowlel London Uyinka tirsan dawladda dhexe ee dalka iyo dawlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxay xariga ka jareen xarunta deegaanka la jiiday ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Xuseen ayaa warkan xiraal inooga soo diray deegaanka la jiiday ee koonfurta degmada Xaraale ee gobolka Galgaduud ayaa laga xarig jareen xarunta maamulka deegaankaas oo ah hirgelisay bulshada deegaanka la jiiday iyo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad ayaa shalay xariga ka jiray xaruntan isagoo ay weheliyaan wasiir dowladaha howlaha guud iyo guriyeynta federaalka Bashir Goobe wasiirka caafimaadka Galmudug Dr. Yasiin Jaamac wasiir xigeenka arrimaha gudaha Galmudug gudoomiyaha gobolka Galgaduud xildhibaan ka tirsan Galmudug mas'uuliyiin ka socda hay'adda IOM iyo marti sharaf kale gudoomiyaha deegaanka la jiiday Bacalwaan Cabdulla Xirsi iyo odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa soo dhaweeyay heerar kala duwan ay wufudaan sida loogu tilmaameen waxa weeye malaa'igtu waxay kugu tilmaamdo meeshaan la jiiday dalkiini iyo dadkiini weeye ku soo dhawaada barasho wanaagsan intii aanan isaga oo intii aan isla qaadin hadda waa isla qaadinay aad iyo aad baan kugu farxaynaa meeshaan hadda aanu joogno golaha deegaanka la jiiday dulkeeda aniga bixiyay aasaaskeedina 2000 oo xilmaanadu ay keenay oo siiba daadir uu keenay baa lagu bilaabay intii ka dambeysay haday qurba joogtay iyo haday siyaasiyiintay waa laga qayb qaatay maanta la harijkeedii baa dhacay waxaan doonaynaa intaas in horeyna la kaga sii wado
oo qaybteed ka qaadan jideen oo hor uga qaadateen haddana aad ka qaadatiin xilibaan daadir dakow oo ah xilibaanka galmudug deegaanka ku matala ayaa faahfaahiyay baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanka ka jira loona baahan yahay in wax laga qabto waxaan codka shacabka ku xoojinayaa MCH kaas in la hawlgeliyo insha Allah sidoo kale waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo IOM ka codsanayna inay dardar geliyaan bilowga barnaamijka feeskiisii labaad oo aan u diyaar garownay inaan ku dhisano saldhigii booliska wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka galmudug Dr. Yasiin ayaa ballan qaaday in deegaankan loo tababari doono dad leh khibrad caafimaad MCH ka deegaankaana la hawlgelin doono la jiidlay markaan darhaad imaaday waxa la tusay in MCH ka sidaan kale loo dhisay xoog la geliyay laakiin awsan wali shaqeynin sababtu san shaqeyn waa garanaya gurihii baan dhisaynaa laakiin xirfadlihii caafimaadkan naga maqan haddii magaalada xirfadle caafimaad jooga MCH ku shaqeyn lahaa waxaan ku dadaalaynaa insha Allah magaaladan in xirfadle caafimaad loo soo tababaro nursing loo soo tababaro umulisadii loo soo tababaro nursingkii loo soo tababaro ee maarta haddii xirfaduhu halkan degan yoo imaado asaga shaqada qaban lahaa laakiin hadda dhakhtarna usoo safri mahayo waxaa laga yaabaa fursad taa ka badan inuu haysto dadka deegaankana waxaa laga yaabaa inaan xirfadihii loo baahnaa la diyaarin qaar ka mid a mas-uuliyiintii madashan ka soo qayb galay ayaa bogaadiyey isku tashiga bulshada deegaanka reer la jiide waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii fikirkan lahaa dadka hadda maanta oo deegaanka jooga galmudug waxay ku kala hormareen waa wax qabsashada weeye qof looga bilaaba dhulka ma jiro ziiri qof looga bilaaba ma jiro laakiin qofkii wax la yimaada ayaa wax loogu daraa mudan ayaalii mar weyn mashruucan maanta aan u taaganahay halkan runtii waa mashruuc bulshadu ayada ka yimid marka hore waxa annaga aanu taarnay waa wax aad u yar abaabul yar iyo lacag aad u yar aan ku darnay lacagta ugu badan waxaa la yimid bulshada dhulka aad arkaysaan derbiga aad arkaysaan oo wareegsan intaa yarta ahee kalarka marsan aad aragtaan aan waxyar ugu darnay xildhibaan mahad cabdalla cawad ayaa u mahadceliyey dadka deegaanka isagoo sheegay in deegaanka la jiido waxqabad muuqda ka qabtay haatanna uu weli diyaar u yahay nasiib baad leedihiin waad hadasheen oo maalin baad hadasheen oo waxaad dhahdeen waxa weeye isma maqalno oo hormuud ma haysanno markhaati bay leedahay saddex bilood bay qaadatay in hormuud ay meesha ku timaado waxa weeye nimcadaas ceel baad u baahateenoo walaalihiin waxa weeye caruurtii ilmo cabdullaahi insaaniya iyo qurbajoogtii iyo dhammaan waa laydin taagay iskoolkii waa laydin dhisay xaruntii deegaanka waa laydin dhisay saldhigii booliiskana waa laydin dhisi doonaa idinka waxaa laydinka rabaa inaad waxa weeye amnigana aad ilaalisaan dhismaha degmada xiraale aad xoojisaan isdhexgalka bulshada la xoojiyo waxbarashada iyo sidii hadda la sheegay sidii loo furi lahaa xaruntii caafimaadka oo ay qurbajoogtu ay dhistay waxa weeye gaadiidkii ambulaanska loogu shaqaynayo uu hor yaallo siduu wasiirka caafimaadku sheegay dadkii ka shaqayn lahaa iyo qalabkii iyo daawadii baa ka dhiban intaasna in laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay wasiirkana waa uga mahadcelinayaa sida uu u ballan qaaday ugu dambeyn sareeye guud jeneraal bashiir goobe ahna wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta soomaaliya oo hadalka soo xiray ayaa dadka deegaanka la jiida u sheegay inuu ka qayb qaadan doono mashaariicda horumarneed ee deegaanka laga fulin doono diyaarna waxa unahay weliba contribution kasta guddoomiyuhu dadka uu markasta qaniinaan ka mid u yidhaahdo waxaan nala qabo ama waxaan gal ama waxaan keen ama hor u soco da la jeedo u ikaaray marka hadda halkaana waxaa laga qabanayaa marka maadaama la jiido oo hadda ikaaray aad baan ugu jajabnay la jiido inaan dhinacyaga kala qabanno waa idiin hambalyeynaynaa waa idiin duceynaynaa waana idinku ammaanaynaa xuseen cali xuseen warbaahinta qaranka la jiidle halkan naga daawanaysaan waa tv ka qarka soomaaliyeed markaan akhbaaraadkii dibadda ayaan aadeynaayey madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin ayaa si aan la filin oo carale uga falceliyey kitaabkii qur-aanka kariimka qoolkeebe ee lagu gubay dalka sweden
madaxweynaha ruushka Vladimir Putin ayaa cambaareeyay falkii foosh xumaa ay ka dhacay Sweden ee lagu gubay nuqul ka mid ah kitaabka Qur'aanka Kariimka qolkeebe. Waxaa la baahiyay muuqaal muujinaya madaxweynaha ruushka oo aad u ammaanaya kitaabka Qur'aanka. Dhowr mar ayuu ku celceliyay in Qur'aanka Kariimka oo la ixtiraami waayo ay dembi ka tahay dalkiisa. Marka loo eego wadamada kale, dalal badan oo muslimiina iyo kuwa kale ayaa siyaabooyin care looga falceliyay arrintaas, waxaana ka mid ah Marooko, Turkiga, Sacuudiga, Ciraaq, Mareykanka iyo wadamo kale. intaas ayaan caawa waxaan ku soo afmeerinaa saaxiibayaal warkii habeennimeed ka daawanaysay TV-ga qaranka Soomaaliyeed SNTV. Intaa war noocaana ku kulmi doono. sidaas iyo ammaan Allah.